Maya. Maya. magacayga waa cabdullaahi cabdullaahi baajun anagoo ku dhandhaliyay reer maxamuud guleed dhammaan 13 oday waxaan qaadanay wax inoo mid danteena ah oo inoo mideysan anagoonan cidna fiirinaynin oona cidna unu arkin inuu qaldan yahay waxaan qaadanay go-aan ah inaan midowno oo hal noqonno marka insha allahu tacaala asalaamu calaykum. Meesha waxaa iskugu imaadeen dhalinyarada reer maxamuud guleed ah oo dantooda iyo midnimadooda ka talinayaan. Waxaan ku koobinay arrimaheena iyo danaheena inaan anaka dad kalena aan ku xumeynaynin inaan arrinteena hal meel ay noo tahay. Halkan waxaan ka sheegaynaa anagoo ka hadlayno reer maxamuud guleed midnimadiisa iyo wanaagga iyo ixtiraamka maantadan anagoo youth aan gaarnay ee aan soo qaadanay MCA-geena Jimaal Rashid oo aan ku tashan anagoo dhan aan ka dhannahay reer maxamuud guleedna halka maqan ay jirin dhalinyaradeeda. Waxaan garab taaganahay adeerkay Jimaal Rashid oo soo qaadanay oo ku soo qaadanay cilmi uu leeyahay, karti uu leeyahay, agood Allah baa iska leh. Aan rabnaa inay saan u dhannahay bulshada reer maxamuud guleed aan wadanno ninkan oon aan muwaafaqo ahaano, hal meel aan ahaano, ilaahayna aan kaashanno bidnillaahi kariim. Halkan anagoo ku wada idil oo reer maxamuud guleed ah oo maantani aad aad u faraxsan annagoo mataqaanaa ku taageersan walaalkeen oo horaana soo wadanay haddana aan wadanno oona hal mid ka soconno, waxaan halkan aad iyo aad aan bulshadeena inta kale naga dambeysaba aan ogeysiinaynaa insha allah inta awoodeena uu ilaahay subxaana watacaala oo mataqaanaa garabkeena gelayo in aan midnahay aana wadano walaalkeen Jimaal Rashid biidnillaahi kariim. Wa anagoona ku faraxsan biidnillaahi kariim, hadduu ilaahay nafta nagu simo guusheedana iyo guusheenaba ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa casa wajalla inuu nagu guuleysiiyo. Hal midna waa ka soconnaa, waa fadliga ilaahayna, ilaahayna asaam had iskale asaan u celinaynaa alxamdulilahi rabbil caalamiin. Jimaal waan soo qaadanay, waxaan usoo qaadanay waa maasha allah waa nin haddee kolleytaba oo nafsadeena iyo kalsoonideena ayna wada siisay. Waa nin mataqaanaa waxtar leh, waa nin mataqaanaa xikmad leh, waa nin aqoon leh, waa nin mataqaanaa bulshadiisa soo dooratay. Marka qofka haddii bulshadiisa soo dooratana cid ka hortaagi kartana male, waa un dadaalkiisa iyo dadaalkii rabbi casa wajalla biidnillaahi kariim waana ku guuleysan doonaa allahna subxaana watacala waxaan ka rajaynaynaa guul inuuna gaarsiiyo. Dhalinta reer maxamuud guleed midnimadeeda iyo muwaafaqadeeda iyo taladeeda iyo qaranka sidaan ku dhannahay youth inaan marka macnaha aan ku dhannahay oo aan kusoo qaadanay Jimaal Rashid laajli dalika ilaahayna waa u garabgelaynaa, waana marka macnaha ilaahayna waa nagu garabgelayaa anuna ilaa kumadaraatay intaanyan waa isku mowqaf, waana isku xiyannahay meel kasta aan joognana Jimaal yuu naga yahay. Sidaas aan usoo qaadanay, horaana usoo qaadanay, haddana wadanna matullahi barakaat. Anigoo ah Jimaal Rashid Xaaji Maxamed, waxaan mahad buuxda u celinayaa dhalinyarada reer maxamuud guleed dhammaantooda meel walba ay kala joogaan, inta joogto iyo inta maqan, midnimada ay muujiyeen iyo sida ay iskugu duwan yihiin iyo sida ay wada socod u rabaan iyo horumar. Anigana garabkoodan taaganahay, waxaanan u ballanqaadayaa inaan sidii kartideyda iyo awooddeyda ah iyo garashadeyda ah inaan garab istaago intaan caawitaan aan la mari karo mase wax garasho mase caawitaan aan la garab istaago, inaan is aragno anakoo dhalinyaro midnimona muujino talkeenni iyo odayaasheenni aan muujino aan u geyno midnimada maanta aan gaarnay iyo midnimada iyo muwaafaqada fiicnida ay leedahay. Kulanka wuxuu ku saabsanaa oo weynaa wuxuu ahaa midnimo midada labaad inaan insha allahu siyaasadda haddan la hor socoto 2022 reerka uu meel gaaro qaybna uu ka noqdo.
aniga markaas soo bixinayay dhalinyarada ayaka isku raaceen aniga markaa ayida leeyahay mar aan qof kale aan qaadano dhamaantoodana waxay i soo baxsadeen kulli inta hore u soo qabtay waxyaalaha badan oo soo qabtay waxa kamid ah inaan dhalinyarada isku keeno midnimadooda ka taliyo wada socodkooda aan xoojiyo kii caawitaan u baahan dhan dhaqaale iyo dhan iskuul iyo dhan fiis aan la garab istaago marka saa daraadeed ayaka waxay leen maadaama intaas ka soo shaqeysa inta intaas soo xarbinaysa adiga naga haw waqti dheer kulli siyaasadda waxaan soo arkay two times hadda la soo dhaafay kii saddexaad hadda ah intaa oon soo dhex socday siyaasadda dalka nin ku dhex jiraan ahaa meel walba baadiyaha iyo magaalada labada waan joogay dalka baahida aada ay u qabaan oo baadiyaha iyo magaalada ku habsan labadaba arkay haddaan aan hadlayno waxaa lagu jiraa waqti aada u kulul oo abaar ah waxaan ogsoonahay meelo qaarkooda dadka iska daayay xayawaanka naftiisa inuu dhammaanhaayo wixii ku dina waxaan u yeelhayaa dadka ay horaan hogaan ay ka dhigteen sida ay dadkooda u daryeel waayeen oo ayaka magaalayaha weyn u joogaan AC-ga iyo geedaha hooskooda harkooda ay u fadhaan iyo guryahooda dadkii ayaka u soo daalay oo codka meesha keensadana dan ay ka qabin oo waxba ay ka ogeyn waxyaalahay dhiirigeliyay ugu qasbay inaan tolkaygii sida ayaka yihiin aan u dhaamo haddaan u dhaami karin ayaka aan la qabso aan la joogo meesha joogaan معاه انا بقى ماني ما وقع كعب انا بقى ما مالي مني ما واتي معاه